السلام عليكم شيكدينا مانتو حيكو ساسد هاي قبادن اوكا هيد قرو شقاليات وانت فراها بادن ليادو هيد هاي هيد قباد حي تاكاور توستا قباد قرو جيسكالا ووحوال بمركي دياريسو ميدوال بميشي ادو قرو جيسا قباد عاسي وحي لهاي صدح قبدود صدح دا قبدود بوالا توسين جري يدانا هيد قباد توسيسا او توسيسا عشرادودا يوحياباها كالا اي مهيم كاي تغيان ada waxa soo dhano haysa hadana waxa heed gabadha gurigan iska leh mid aad u naxib gabadhan waay gabdheegana waay leekeyd hadana waxay qof karti badan leh mar walba waxay weydiin jirtay saaka si fiican waxba uma qaban saaka halka ma nadiifin ee maxaa kugu dhacay gabadhan waxay koonin jirtay wax walba sidaad rabtid ayaan qabanaya aad waxa uu tiraadaa un sidaa uu qabo ama waxa aad rabtid ii sheeg badheer sidoo la dhaqmayso ماي عجبين جرين قبادة قريقان لي مروال بنو حيدوني جرتي سبب ايكو اريدو قبادة هو ليهيغا قوصتي ودامي ستويس لي حيل ورايات فريسانسا ايا هادانا وحي اركي جرتي دار نظيفة شالي ميدي اما داران نير نيدي سلانتو قوينو سوكولي وحيابان حيل مايات ميدي نوع عنو كلاع حيل مايات كاو دايسي كي كترا شالي بابا ميري ادار كم محاكا قلدر سوال بنوانو ميدي وحي قورن جرتي ما هذا الكاية ميشان كشاقية مساكيغا واين النظيفة سيد إمكانكو عشدد آنوغ أسكاق مدوني مركاسي كورن جرتي واي هاي اي بالبار اي كالادك ماانتا آد بانو دالان هاي سكبادو حي كورن يساي مايا وحلوو كالادك اي امي جرتو إمكايا النظيفة نايسا أول بالوغو سميني اي حافظة تكو سميني مي هاين ميدو حكا سوقاتا هادا نوحي هاين إسلامتان يالا بادا كبروضي داشي mid aad u naxay gabadhayay mar walba ku dhadan hooyo maxaa ka xanaaji maxaa ku wadwada od kulna dhar la sii wada markaas ay koorin jirtayna waati tiiba iska dhigaysa inay gurigan hayso waxay meedhay waxay nadiifisana ma jirto markaas ay ku tiri gabadheedeer hooyo sooniga ku guuri waxaan inaga arin planta hooyada koorin jirtay aniga seeradii lala hadlaysiin sida anigu jecel ho kale na anigu marabay aabihiin ayaa ku dhagsay inta asxaabta gabadhan aad bay u naxbaayeen waayo gabdhahan ayaa wax weyn ka sheegay jiray koorin jiray gabadhana sidaasa hooyadeed markii la joogana aad bay u caay jireen waxay oran jireen gabadhan daawada mar walbana yid ma ay xanaaqi jirin gabdhaha kale ayaa xanaaqi jiray oran jiray gabadhan seeban guriga uga kaxayna wax walbay ku sameeyeen waxay ahayd mid samarisa oo marna ma hadleen maayntii dambe mid ka mid ah ayaa tiri aabow xinigu rumaysan karaa inaga wax been oo qalada ka soo saarna markaas ay ku tiri wax walba waa aan ka soo saaray wiil rumaysan waayey maxaa samaynaa in fara badan ayaa ka soo wareegtay maalin ayaa gabadhii oo wax iska karsanaysa nolosheedii xili hore qabsatay ayaa markii dambe waxa u timiday gabadh gabadhaha ka mid ah markaas ay ku tiri hablaayey waxay imanayaa dad kaalay meesha iga soo nadiifi gabadhiina waxay ku tiri soonihii mar hore nadiifi maxaa dhacay anaaba kaa daba imanay orad imika iska soco markaasay ku tiri waaye habsoo habsaamin waayo dadku xili hore ayay imanay imika waadigan kugu belamiyey markaasay ku tiri waaye ay oradadu iska sii soco inta yar baan nadiifinaya waa aan kaa daba iman doonaa qolkii loo diray iyadoo si fiican u nadiifinaysa oo waxyaaba uskaga sidaa u fara badan muu lahayn oo yaaban ayaa markii dambe dhulka waxay ku adagtaa silsilad taala silsiladii bayna istiraada meesha ka soo qaad markii dambe gabadhii waxay aragtaa gacan kale oo ka soo qabanaysa kule nayaa halkee ayaad ku xadaysaa alaabtayda odaygiina waa uu joogay islaantiina waa u yeedhay waxay ku tiri gabadhan eeg dahabkaygii bay soo xaday halkan ku hoos qarsanaysa odaygii baa ku yidhi maa maxay waxyaabahana samaynaysa inantaydii soonigii ku aaminsanaa odaygu wuu xanaaqo wuxuu ku yidhi dharkaagoo dhan soo uruso hooyada ayaan kuu geynaya gabadhii baa ku tiri waxyaabahana samaynaysiin ilaahay kama cabsoonaysiin miya anigu maxaanin ku sameeyey xaafad ayada ayaanu shaqeeyay gabadhii ayaa ku tiri adigu waxbaad naga xaday halkana ayar kama baxaysid ilaa intan xaqayagii kaa qaadano gabadhii baa ku tiri xaqadiga raadinaysiin waa maxay intaad bishiina iga qaadanaysiin ammaantoo dhan ku daalnaaya shaqaynayay islaantii baa ku tiri maya xaq fara badan baan kugu leenahay meeshana kaba baxsa ilaa inta xaqa kaa qaadanayno gabadhii markii dambe waxay istiri carar laakiin madax ayaa la soo qabtay islaantiina waxay ku tiri maayar madmoosa inaad halkan ka baxaysid anagoo xaqaaga kaa qaadana mooyaane waxaana lagu bilaabay inaa gabadhii laga jarjaro timihii ay lahayd islaantiina waxay ku lahayd maanta ayaan kaa argoosanaya gabadhiina si xun ayaa timihii uga googooyeysay islaantii labadii gabdhood ay dhashay
gabadhi hooyadeed bay miyiga ugu tagtay. Hooyadeed markay timid waxay weydiisay odaygii soo kaxeeyay ku tiri inantayda maxaa sidan ugu gashay, ma ii sheegi kartaa? Markaas ku yiri inantaada sidan u aaminay cid aaminaysaaba ma jirto. Weydiiyadu waxay ugu samaysay waxay samaysay gurigeyga ayay wax ka xatay. Gabadhii waa ay dhaarato waxay tiri waxaan xalin ma jirto hooyo, laakiin sidaas ogaan baa laygu galay. Odaygu wuxuu ku yiri xal kale aanu ma hayo, iyadaana ku qabtay anigu waxaan ku sameeyay dadka ma garanayo, ciqaabtana taas bay uga dhigeen. Hooyadeed markii dambe waxay u soo kaxaysay tuuladu waxayna ku odhan jirtay hooy xaqaagu wuu iman doona. Waxbaa ooyi timahan unbaa igu dara, meel aan kaaga keena garan maayo, ku eg inaan ku siiyo mooyaane. Markii dambe waxaa aragtay boqorad jecleyd inay mar walba khayr samayso waa iyada waxa ku dhacay kansar. Markay maqashay hadalkeygii bay tiri anigu mar walba waxaan jeclaa inaan khayr ka shaqaysto, iminkana waa inaan khayr shaqaystaan gabadha miskiinta ka farxiyo. Markaasay gabadhii markay aragtay hooyadeed wax walba uga sheekaysay iyo dulmiga lagu sameeyey, markaasay ku tiri waxba ha warwarina, wax walba xaqiisu wuu iman doonaa. Iminkana waxaan siinayaa saliid wax fiican u tari doonta timaha gabadhaada. Gabadhaadana waxay ka dhigi doontaa gabdhaha ugu quruxda badan leh, waxayna ku tiri saliidda saddex jeer mar walba u maritimaa si fiicanna ugu duuga, idinka ayaa arki doona waxay qabato. Gabadhii boqoradiina sidii ayay kaga tagtay, islaantii sidii ayay samayn jirtay, maalin walba gabadheeda way ugu duugi jirtay, timihiina ayar ayar bay kolba soo baxayeen. Ilaa markii dambe dhowr cisho kadib ay gabadhii yeelatay timo aad u qurux badan oo kuwii hore ka fiican oo dahaba. Hooyadeedna markay aragtay waxay ku tiri waxaad noqon doontaa gabdhaha ugu khatarsan, dib bayna u soo noqotay shaqadii ugu soo noqotay, islaantiina dib ayay ugu soo noqotay. Islaantii markay ka furtay ayaa odaygii wuxuu ku yiri wax walba waan ogaaday, gabadha yarna haddii aan ku arko mar dambaado wax ku samaynaya adigaa garanaya. Odaygiina waxay ku tiri odaygiinu wuxuu ku yiri markhaati ayaan ku yahay, wax dambe hadday kugu sameeyaan. Markaasay islaantii ku tiri maya iga raali noqo, wax dambe ma samaynayno. Waxayna dib ugu soo noqotay gabadhii hawsheedii in fara badan, laakiin way necbaan jireen in ay arkaan gabadhanoo gurigooga dhex socota. Wax fara badanna waa ay ka qigroon jireen markay arkaan timiheega quruxda badan aan waxba u baahnayn. Mar walbana waxay isweydiin jireen timaha quruxda badan leh halkuu kaga soo baxay. Si walbay ugu tirtaana haddana waxay ka baqan jireen odaygii aabbahood ereygu ku yiri, waxayna ku tiri hooyadood badhayna gelin, waxa uu inagu yiri haddaad dib dambeysa ugu noqotiin idinka ayaa garanay. Gabadhii waxba kama ay qaban kari jirin, waxaan ciilahayna urursadeen mooyaane. Sheekadeenii maantana intaa ayay ku dhammaatay. Aad baanad u mahadsantihiin sheekooyinkiina ii soo dira, waan in sugayaa.